waa hordhici kaftanka siyaasadda oo soo bixi doona berito ah axad ama sunday. Bal haddaba intaynan aynaan barnaamijkaas oo isagoo kamila aynaan arag, bal marka hore si aad nala socotaan, bal marka hore kusoo dhawaada cali xaraari, bal wuxuu barnaamijka uu maanta inoo soo bandhigay. War cali, kusoo dhawaabaaanwaxaan kusoo qaban doonaa haddii eebaha awoodi leh ogolaada sax qulqulatooyin iyo shaqaaqooyin ka taagan ganacsatada reer boosaaso oo khaati ka taagan heshiiskii lala galay shirkadda dbwlleeyin uma baahnin shirkad haye, annagaa lacagtiina ku dhisanayna dekadda haye, laakiin shirkaddan anaa ka qabto haye. Qodobka oo faahfaahsan ayaa ku jira haye, waxaa ku jira dhinaca Soomaaliland markaynu eegno, iyadoo maanta uu madaxtooyada gurigii ka baxay axmed silaayo waxaa soo geli doonaa muuse biixi oo madaxweynaha cusuba haye. Hargeysa ayaa la ciriciraysa dad doonaya inay ka noqdaan xubno ama wasiiro dowladda muuse biixi haye, waa buuxaa haye. Muuse biixi dowladdiisa waxaa ka maqlaan doontaa nacamlayaasha haddii ilaahay kuu rooyahaye iyo dadka guuludaya qulooyinkaas ma soo geli doonaan haye. Waxaa si xaal a loo siin doonaa xisbiga wadani jagooyin muhima muhimaa la siinaya haye, waayahay. Waxaa dhici doonta xaflad 14 bishan December madaxweynuhu uu kala wareegi doono madaxweynihii hore haye. Laakiin arrinta qosol kale waxa weeye saydiici oo hore u ahaa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ayaa iminkana ah madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland, xafladdiisa markaa waxaa la odhanaya madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliland ee hore oo xilkii ku wareejinaya madaxweyne ku-xigeenka cusub waxaan eegi doonaa magacyada salaadiinta iyo boqorada Soomaaliland, magacyo kaan xinayaba magacyo kaan lixinaya boqor buur madow, boqor buur madow, boqor bad madow, boqor madow, boqor cel madow, boqor cel madow, suldaan sabayse, suldaan sabayse, suldaan cune, suldaan cune, suldaan jigraar, suldaan jigraar, suldaan furfuro, suldaan furfuro, iyo suldaan habaar, iyo suldaan habaar. War suldaanaata waxay ahaaye magacyada kaan lixinaya intaa ayaan labada qodob maqsad, laakiin qodobo badan oo wararka Soomaalida ayaa ku jira haye. Waxaa kaloo aan ku soo dari doonaa ninkii ugu codka xumaa ee fanaa sheegta Soomaaliyeed oo toddobaadkan u dambeeyey baraha barkulanada internetka Soomaalida buuxiyey oo muxuu yidhi taro uu sheekeynaya ka ya jacaylka u ka jacaylka u ka ka jacaylka u ka wuxuu ku leeyahy koobkii niikada miiskan kor saaray keenee badin keenee ka ka markaa mihiyi iyo laxankii iyo funkii Soomaalida ayaa kooma galay kooma ku jiraa. Ilaahay ha badbaadiyo, ilaahay badbaadiyo, aamiin. Marka ali adigu ma ka luuq ficantaad malaysa mid baad bal yar noogu yari turtid anuga luuq laada eegno horta haddii xitaa aan la soo shirtagay lama shir imaadeen haye sida ninka kaka haye, bal mid yar in yar bal noogu dhufo bal dadku adigana waa kaa cod fiicnay, isagana waa kaa cod fiicnay walmaa ma anigu aniga waa walay dalbada sanadka niyo yarka waaye haye anu diyaar malahay, lakiin dad khasbi wuxuu ku jira waxaan ku soo qaadan karaa haas u tiriyey wax meelaha iska lahaa yemyem dhir ori yemyem waxaan ku qaadi jiray hanuuniya hanuuniya qaadi jiray yemyem uu dhintay ilaa unaxaris haye wuxuu odhan jiray markaa midhu waxay ahay durduriyo xareedey doogiyo ogbaadey talalnimadaha cadarkiyo dhibiciyo daruure waa beri hilaacay wankamaanaliyo daala aragtideedaay daala aragtideedaay dayaxiyo xidigaho nuurka isku darayo dusha roob la dhacayo daa uu isla moodiyey tirimaadka laabtiyo weyaan waa kaftankii siyaasadda oo barnaamijkii oo kamila uu soo dhegi doono xadda berito annaga iyo cali kaayaga hees fiican kaayaga cod fiican shacabka ayaa kala saari doona. Waxaan leeyahay inta dambe waa soo socotaa.
وانا حد ذلك دونتان بل إنك أنا كلا سارة يعني علي كايغو عطفي عن يا دكا دكا يو دكو دكو مقرينو أتاك